sarkaalka la baxay cabdi xaashi iyo tuluuska la baxay mahdi guuri ee aan wasaaradda lahayn hadaba fiirsada aniga cabdi xaashi iyo mahdi guuri ama khadad guureed badho tuluuska xun ee etoobiyaanka dadku sheegta lagu diray oo isugu ka yimid cabdi xaashi iyo mahdi guureed marka hore waayuu lodu waa laba ninu faqasha waa laba ninu faqasha waa laba ninu faqasha laakiin way sirdaano midna saas yuu qaniinsan yi waanu igaba sii dayna midnaba waanju qaniino iga go-a ninku qaniino waan kuba sii dayna waa sidoo sorane nin dintu sita magacii maadi guure nin dintu magacii sita oo cidagala ah maaha ninku ninkii magacuudiibsan hooyada iyo hooyadeed buu leenan u xuro maadi guure najaa u najaa oo nagaa lafkanu kaga kaajay hooyada listig waan banaan lagu dilay tolkiiday waa ninkii qalbigdhagax kaniina qalbidhagaxna sioo laga baqay qalbidhagaxoo laga baqay ninkii way ogaadeen ayuu iska galay de waa nin aan sheersan karahayn ni waa maxaar maaha ciidagale waa maxaar nin ciidagale oo dhintu magaciisa sitaa maadi guuri cabdi xaasaa dhaama waayo cabdi xaasaa ku qaniini maayo dadkaa kale uu shaqadiisa iska wata kaniinta ku qaniinaanu kaaba go-an sidii musaagalayda sidooskanina dheer iyadaa noqda aan mar walba caayo waanu soo waana saaidi waatin isku daya subxaana rabbika rabbicisati camaa yasifu wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi lcaalamin wasalaatu wasalaam salaa sayidina maxamed muxuu yidhi maanta waxaan uga hayay santa diin islaamkii wax kala keeni maao intaasu ku egi cabdi xaasi ka wanaagsan maadi tuluuskana maadi eyga xun ee la yidhi tolka maba qajil male waxba male been cad oo layidhahun baa lolanaya farmaashun baa lolanaya maadi yaasin eyga la baxay ayaanu nahay noodhi waaba noodhi wasaaradna male meel cuna male waxba male waa noodhadaasu ku shaqaysataa isagu markaasaa lolanaya markaasaa lagu diray somalila reer waqooyi buu kuli waa reer waqooyi ma nin waxaanu nahay dubuya the republic of somalila anagu jamhuuriyadda somalila nanu jamhuuriyadda somalila billaahi tawfiiq marka cabdi xaashi dhaama buu yidhi dhaama isma dhaamay ba isma dhaantay la sheedi cabdi xaashi dee sharkiisuu ka haysanaya oo shaqadiisuu iska wata laakiin kan hadday ogaadee noqotiiyo qalbi dhagax hadday isaa noqotiiyo dadkii uu sheeganayay lagu diray somaliyan baabanu ka daba hadhan dabadoo haysta waa loo hadlaaye lagama hadlo tolka hooyadaa dhuqda astaafur mana odhan waa tolkaa waa loo hadla lagama hadlo tolkaa waa loo hadla lagama hadlo tolkaa waa loo hadla lagama hadlo in adigii baahi hooyadaa istiga qarmuu fooga qarmuu tuluusii cunaa maxaari oo dalka ay ku nabadda dagaal baa ka dhacaye oo ka baxay soomaali waxaan odhanay beelweynta hawiye beelweynta daarood beelweynta raxawiye beelweynta gawooye
نيكاها لسكرت ما أنا نممتل نممتل أنا وانا أنا قبرتي السر وام حال من دين تمي عيسى ستة سداها لورسل ما دي قولي وام حال من دين تي مي عيسى ستة وعيدة قلعة ما هن نكون ننكي نكون دين تي ما دي ليلة على السكة ما دي ولا إلى خذر من ليلة على أردين تي خذر من ليلة خذر قولة أردين تي أيو ستة مي عيسى الرسول كوخ الزمان من خذر سلالة من المهدي سلالة فليد البطان كاس اللبوري كاس اللبوري وقرية سكارا كاس اللبوري هم عادكي كنت تدو بيسك سلالة هم لي لهم إنك يجي مرتين أنت سلام باش هم من مغرب المسكول أم أنت عمركي فهم يكتبوا انا وانا سعيده الله ايوان نعوذ بالله نبي رسول الله ودود الله ايوان نعوذ بالله نبي الله.